waxa kale oo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan kalaabiyo iyo soo aada hoteelo meela gaar ah ayaga ay sameysteen oo lagu dhibaateeyo booliska Soomaaliya ayaa shaaciyay inay jiraan goobo lagu beddelo dhaqanka dhalinyarada oo ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay tilmaameen boolisku inay jiraan wiilal iyo gabdho xilliyada dambe ee habeenkii ka soo dhuunta eheladooda isla markaana yimaada kalaabiyo ka dhex furan qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho kuwaasi oo loo furay sida ay sheegeen waxyaabo liddi ku ah dhaqanka Soomaalida afayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdul Fattaah Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sababaha loo joojiyay mootooyinka wixii ka dambeeya 12 habeennimo kaliya aysan ku koobneen howlgallada socda balse ay tahay mid looga hortagayo dhalinyarada xilliyada dambe ee habeenkii taga goobaha uu ku sheegay in ay yihiin kalaabiyada lagu dooriyo dhaqankooda waxaa dhaqan galay mootada la joojiyay 6 saac wixii ka dambeeya kaliya looma joojin howlgallada waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan kalaabiyo iyo soo aada hoteelo meela gaar ah ayaga ay sameysteen oo lagu dhibaateeyo cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeya inaysan mooto soconin ilaa laga cirib tirayo waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya waxaana u joojinay in dhalinyarada iyo gabdhaha yaryarka ah ee xaafadooda ka soo dhuunta ay joojiyaan wareega wixii 6 saac ka dambeeya umaana joojinay operationka oo kaliya booliska Soomaaliyeed muhiimadda uu siinayo ilaalinta dhaqanka iyo diinta wuxuu u dhisay hoggaan si loo ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo beryahan dambe ku soo batay waxyaabaha maanduuriya ah haddaba guud ahaan dadyow goolka banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gudbiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed sida haddaba ula shaqeeyeen dadka dhibta ku ah ammaanka dhaqanka iyo diintaba waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya Muqdisho inay sidii hore ka roonaanayso nabaduna ay barwaaqo noo dheeraan doonto waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo degmooyinka ururada bulshada dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa in la sameeyo wacyigelin si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo reyso waxyaabaha maanduuriya ah oo 90% dhibaatada amni darrada ugu badan dhalinaya waxaan rajaynayaa howlgalkan samakaab wajigiisa labaad degmada Yaaqshid aan maanta joogno waxay soo bandhigtay howlgallo muhiima degmooyinka iyo qaybaha buu kala amaanan yihiin iyadoo uu ballan qaaday taliska booliska Soomaaliyeed qaybtii ku guuleysata soo afjarida waxyaabaha dhaqan xumada ah in abaalmarin la siin doono qaybaha booliska gobolka Banaadir haddana waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay booliska la shaqeeyaan ciidamada ammaankana ay kaashadaan bulshada wada shaqayntuna waa nabadda dalkeena waana mahadsantiin afiyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdul Fattaah Aadan Xasan ayaa ka gaabsaday inuu carab baabo goobaha uu sheegay in ay yihiin kalaabiyada isla markaana lagu dooriyo dhaqanka dhalinyarada kuwaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xaqiiqdiisa in kalaab Muqdisho ka furiya mana xaqiiqi kartaa marka goob ku furiya? Saxaafadda sidaan ula hadlay way u qaadan kartaa hadalkii. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.